ugu horeyn bulshada soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo abaaraha meelaha ay ka jiraan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado taa ka bacdi annagu haddaynu nahay golihii midooda murashaxiinta waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay oo ay hareereynayeen had iyo jeeraada dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo dadaaladaasi is-imaatinadaynii iyo la kulankii bulshada qeybaheeda kala gedisnaa iyo danayaasha arrimaha soomaaliya ama saaxiibada soomaaliya intaba aan wadnay saakito waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada ama dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed madaxweyneyaashooda waan la kulannay runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay habka aan u aragnay inay wax ku xallisni karaan konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno waxaanu arkaynay xilli doorashaedkii daahay in dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo wilaayadiisa ay soo afjarmayso oo shirkii dhuusamareeb kasoo dhaqaaqay kasoo dhaqaaqidaas ma aanay ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaameyn karo in lagu dhaqmay hadda lasoo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda soomaaliya ay u baahan tahay inay hannaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayay inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan la isla soo dhaweeyo annagu haddaan nahay golihii midowga murashaxiinta waxa kaliyan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba kolay ku yeelanayso in ay noqoto gacan middii hore aan ahayn walaalkeen maxamed cabdullaahi farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo gacan aan ammaano ku baranay ma ahan gacan aan utulid ku baranay ma ahan gacan aan wixii laysan lahaa inay in laysan leeyahay ula dhaqanto ma ahan gacan dad ku maqan yihiin waaye dibadbaxa ku maqan yahay dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay maana la arkay wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha ama shirkii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka airport hotel taas markaan halkaas uga baxno qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan sii jiritaanka iyo xameesha inay joogaan waa la gartay laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeeda lama joogo awooddeedii sharcina ma ay laha warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd u heelanaan sharci jabin ah dad kala dirid ah dadka iskuhorkeenid ah muddo u kordhin ah maamul 4 sano aan loogu bogin maalin kalaa loo kordhinaa la yidhaahdo gaadma ah kala wadid ah isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro waxna waa cidda soo alifto waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go-aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo inay ahayd runtii aadaan uga soo horjeednaa aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli-xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhaahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin taasna bulshada soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto cidda samaynaysana ma anfici doonto aayatiinka ummadda soomaaliyeed dan uma ahan taa markaan marka halkaas uga baxno dalka soomaaliya meesha uu socda ayaan waxaan rabnaa ummadda soomaaliya inaan la wadaagno dalka soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa soomaalidu meeshaabay nala rabaan madaxweynaha xilligiisu dhammaadana meel kale u rabaa waxaan u rabnaa deganaanshaan u rabnaa nabad baan u rabnaa miis ku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa waxaan rabnaa waxay ku soo heshiiyeen dib u heshiisiinta carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaliina ahayd 4 sano mar in la isdoorto dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa dadka soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaas mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo maxaan ku yidhahdaa isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay laakiin hadda 4 sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa marka dadka soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay doorashooyinkii nabaddii wadahadalkii miisku dhammaatadii wada socodkii isdhowridii isdil la-aantii 4 sanaalaydii intaas baan rabnaa nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kama dhegaha ahaa inuu noqdo doorashooyin hal mara dhacay oo xor iyo xalaal ku dhacaasaa keenay iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo xoog lagu xajajuubo la dirqiyo la maxaan ku yidhaahdaa
arrimaha noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan korriin, bay ka fikirayaan arrinkaas. Soomaali aamnideeda waa khatar ku yahay, isla socodka waa khatar ku yahay, amnigiiba waa khatar ku yahay, sameeyo waa khatar ku yahay, maxamed cabdullaahi farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qore aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoregana laysla qabsado, xukunkina meesha ka baxo, qarankina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka anagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka aan nagu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka degganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdilla-aantii, waa dadkii naga dhintay inaana dad kale ku darin. Jidka waalkeena u rabona waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Waalkeen qoriga kor u qaaday kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camaliga u leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambayn doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga isagaa iska reebay. Waxaan rabnaa waalkeen inuu sanduuqa ku